safarada China markii uu la kulmay horta waxyaabo badan baa halkaa ka dhacay. Waxa ugu weyn wuxuu ahaa in loo soo bandhigay dhulka uu sheegto China inuu mas-uul isagu ka yahay ee Taiwan, oo hub uu soo siiyey SNM lagu duqeynayo laascaanood. Cadeymihii baa loo geeyay Chun Chan Chun, madaxu xuquuqdo uu yaabay. Waxaan ugu baaqaynaa nabad, haddaanu nahay waxgaladkii iyo cuqaashii iyo culimmadduunkii iyo waxgaladkii deegaankan buu hoodle. Waxaanu idinku baaqaynaa nabad, waxaanu idin haynaa nabad. Waxaanu u jawaabaynaa Garaad Cabdillaahi Axmed oo ku baaqaya maanta nabadgelyo. Markaanu soo kacitinay belo ninka u baaqa way heshaa bela garaadaad tihiin garaadada dhulbahante. Waxaan rajaynayaa wiilasha jidda jooga ama jartanka inay ii arkaan boo macan. Ilaah, waxaan ka rajaynayaa messajkaaga inuu kusoo gaaro meel dheer iyo meel dhowba. Waxaan u marayaa inaan adiga jidda ka kaxayo wiilka wiilasha majarteen sababtoo ah boowe wax loo dhintay wax kale kala jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Kilibadii aad ku soo arkayseen hordhaca ka sokow, waxaan rabaa muuqaalkan inaad kula wadaago. Sidoo kale waftigii hogaaminayay Cabdulqaadir Firiye, hogaanka SSC Khatuma ee ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxyaabii u soo qabsoomay muddadii ku sugnaa halkaasi, goorta uu soo laaban doono iyo waxyaabaha u dhiman. Qodobada ayaan u dul istaagi doonaa waxyaabii u qabsoomay. Sidoo kalena waxaan u soo laaban doonaa sidaad hordhacba ku arkayseen cuqaasha culimada iyo waxgaradka degmada Buuhoodle oo baaq nabadeed soo saaray, iyo weliba sidoo kale beesheysaa qaar ka mida oo soo jawaabay oo yiri anagu nabad dooni mayno, bal nabadda cidda ay u darantahay nabadgelyo la-aanta iyo cidda kale ayada inoo sheegi doonaa. Sidoo kale gabadh yaroo fariin u diray saynimada furinta joogataana wax yar ayaan ku odhan doonaa. Marka horese waxaa kaa codsanaya Garaadsan Media inaad kusoo dhawaato muuqaalka marku soo gaadho, inaad like saarto, sharena aad tirahdo, dhanka commentiga aragtidaada nagula wada follow iyo subscribe soo dhig Garaadsan Media. Waa kuu mahadcelinaya. Waxaan ku hormari doonaa warka waftiga ku sugan magaalada Muqdisho ee uu hogaaminayo hoggaanka SSC Khatuma Cabdulqaadir Firiye. Saynu la wada soconnayba waxa uu madaxweynaha SSC Khatuma casumaad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa sidoo kalena uu kulan la qaatay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan federaalka, beesha caalamka, safaaradaha, madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Xamse Cabdi Barre. Haddii aan ku hormaro kulamadii uu la qaatay Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha dalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalka, hal qodob ayaa ugu muhiimsanaa oo ahaa xuquuqdii ay lahaayeen dadka deegaanada SSC Khatuma inay ka helaan dowladda federaalka sida maamulada kaleba uga hela. Qodob baa jiray lasoo dhex geliyey. Qodobkaasina waxaa dabada ka riixayey nimanka u ah safiirada maamulka SNM, kuwaasi oo aada uga xumaa soo dhaweyntii Firiye. Waxaana u ahaa qodobkaasi waxaa kaloo qeyb weyn ka qaadanayey oo weliba lacag ilaa 10 milyan gaadhiisa ku bixinayey ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele. Qodobkaasi waxa uu ahaa maamul ahaan haddii aad rabto in lagu aqoonsado waa inaad hortagtaa baarlamaanka isla markaana baarlamaanku uu kuu codeeya. Firiye waa nin geed geli jiro, geed looma gelay. Wuxuu yidhi ma waxaa jira maamul aniga iigu horreeyey oo baarlamaanku ansixiyey, anigu ma waxaan ahay ra-iisul wasaare uu soo doontay madax soo doortay madaxweyne isla markaana baarlamaanka ansixid ka sugaya. Anigu waxaan ahay maamul dastuurkaas aana ii ogolaanaya inaan noqdo maamul. Haddana waxaan ahay ku meel gaadh maamul rasmi ah oo aan soo dhisi doonaa. Taasaana la isla qaatay maamulku meel gaadh ahaan in xuquuq wixii uu kulahaa federaalka la siiyo maamulka SSC Khatuma ayaa hoosta laga xariiqay. Dabcan warbaahinta qaranka oo ugu horeyso warbaahinta ra-iisul wasaaraha ama xukuumaddana waa idinkii arkay in lagu soo daabacay iyo weliba telefishinka qaranka. Taasi inuu yahay maamulku meel gaadha labada sano soo socotana lagu soo dhisi doono maamul rasmi, wixii xuquuq ahaan ay lahaayeen maamul ahaan ay xaq u leeyihiin in la siin doono, taa waa la isku afgartay. Taasi waa dowladdii federaalka ahayd, waana uga mahadcelinaynaa, waajib saarnaa bay gutay. Waxaan soo noqonayaa safaaradaha uu la kulmay. Waxaa ugu horeysa safaaradda China. Safaaradda China markii uu la kulmay horta waxyaabo badan baa halkaa ka dhacay. Waxa ugu weyn wuxuu ahaa in loo soo bandhigay dhulka uu sheegto China inuu mas-uul isagu ka yahay ee Taiwan, oo hub uu soo siiyey SNM lagu duqeynayo laascaanood. Cadeymihii baa loo geeyay Chun Chan Chun, madaxu xuquuqdo uu yaabay. Ma Taiwan baa waxaa samaynaysa buu yiri, inaba caadi maaha.
أرن آدي أدعى وسبين قطرنتي يجون أيوب بهنايين معلومات كانوا وجمع العليا سدوا كله وحي كذا البضين محب مشاريع هنك جي سنكر تنديجان ماذا المذا وصومالي مشاريع بدنا نتكف لسان وحنك جي سنكر نائب يرادين اسمها ودوين كعسبتال هذا إيو سكولات كبر معي سدوا كله وحي شري هل قضب وصفارد والبا أو أي تجان أي هرد جيان وهايد deegaan kan muddo dheer waxaad ku magacaawdeen dispute area baash caalamka walba ku magacaawday dispute area hadda ma aha waa deegaan dadkii lahaa ay ka tashadeen maamulna ay u sameysteen waa in qalin cas la saaro inuu yahay dispute area tan waa laga aqbalay china loo sheegay waxa loo sheegay safaarada ay tageen oo dhan mareekan baa loo sheegay een waxa loo sheegay EU baa loo sheegay een European Union ka loo sheegay dhammaan safaarada ay tageen oo dhan qodobka ugu horeeyay mar walba la hor dhigay wuxuu ahaa een arinta la yiraahdo dispute area deegaankan weyn laga saara taana way ka aqbaleen waxay tageen sidoo kale safaarada mareykanka safaarada mareykanka marka waxyaabihii ugu weynaa ay kala hadleen horta waxay ahayd dispute areadaas ee qodobka labaad oo ahaa maamulku inuu isagu wixii uu u baahan yahay toos loogala xiriiri karo hay-adaha xuquuqul insaanka kuwan maaragtay meelaha dhibaatooyinka musuubooyinka ka dhacaan ka geysta gacanta inaysan meelo soo marmarina si waadixo oo toos ay u iman karayaan deegaanada sidoo kalena xubno ka socda UN-ka ayaa tagi doona la saano arrintan waa lagu soo guuleystay Mareykanka oo ka aqbalay xiriir waxa aad u baahan toos bay ku iman doontaa waxa halkaasi ku soo gabagabay safaaradii wada adduunka ee waa China iyo Mareykan waxa ku xiga Ilaahay ba qowd leh Turki walaalaheena Turki safaarada walaalaheena Turki markii uu tagay Cabdul Qadir Furbi waa hoggaamiyaha Aziz Khatume mashaariic ayuu ka dalbaday walaalayaal mar walba Soomaaliya idinka garab taagnaan jirnay waxaanu deegaankan oo idinka baahan yahay inaad garab qabataan sidoo kale xilligi Sayid Cabdulla Xasan ee qalcadaha Taleex Turkigu iyaga la dhisay marka waa deegaankii aad taqaaneen ku soo dhawaada gacmo furan baa la yiri waxay dhahayaan anagu waxaan wax ka geysan karnaa airportada arrintaasina waa arrin kale aad iyo aad runtii loogu farxo dhammaan warar farxad leh ayaa ka soo baxay haddii noqoto dowlad federaalka iyo haddii noqoto beesha caalamka safiirka midowga Yurub oo kale way la kulmeen iyadana arrinta dispute area ee meesha laga saaray ay ka wada hadleen waana laga aqbalay iyo waxa la leeyahay wixii gacan ka geysan karaan deegaanka inay ku soo dhawaadaan waxa uu sii dhiman wali xubno kale oo UN taa inay la kulmaan ila maalin iyo labo kalena safarkoodu uu sii qaadan doonaa markaas kadib ayay dib ugu soo laaban doonaan magaalada Muqdisho inahaas ayaa ugu muhiimsan waxyaabo kale badan oo jiraan runtii aan rabin haddayna muhiim ahayn is xaafada lala wadaago marka dhamaan wararka kasoo baxaya waa warar runtii aad iyo aad u farxad leh waxaan doonayaa marka muqaalkan inaan ku soo gabagabeeyo laba arrimood arrin waa baaqi ay soo saareen wax garadka cuqaasha iyo culimada degmada buuhood leh ee ay nabad ku baaqay arrintaas isla markiiba kuwa ka mid ah beesha Isaaq ayaa soo jeeday waxa ilaahay anagu nabad ma rabnaa waa baseen rabay ku soco sababtu maxay tahay marka odayaasha baaqa soo saarin waan raacin doonaa riisanka waa dad baashir oranaya waa isaaq nabad looga bareeyaa eegaaba edab darro wade marka jawaabteeda waan idin sii doonaa balse marka hore aan ku hormaro odayaasha hadalkooda waxaan ugu baaqaynaa nabad hadaanu nahay wax galadkii iyo xuqaashii iyo xilmadduunkii iyo wax galadkii deegaankan buuqoobe waxaanu idin ku baaqaynaa nabad waxaanu idin haynaa nabad wixii dhacay kuma faraxsanin waa ka xunnahay shaqada aan loo baahnayn oo la filayn in bay ahayd aad iyo aad iyo aad iyo aad baan arrintaa maartay baaqa u bogaadinaynaa baaqa nabadeed baan idiin jeedinaynaa oo aan u dhannahay oo aanan u kala maqlayn oo aanu guddoonsanay arrinta halkaa ka dhacdayna waxaanu rabnaa in nabad lagu soo dabaalo baanu doonaynaa insha allah bismillaahi kariim okay dad baan arkay ka yara falcelinaya oo oranaya sababta looga dalbanayo nabadda Isaaq maxay tahay because anaga inaanu nabad dalbanno xaq ma aha maadaama ay markii hore deegaankeena gardarro ay ku duqeyeen iminkana gardarradii ay soo wadaan oo dhulkan iyagu aysan lahayn oo ay duuleenka iyagu humayaan oo hurinayaan qalaada maxay tahay sababta inagu aynu nabadda u dalbanayno waayha iyada su'aashaas ay isweydiinayaan dadka reer SSC ayaa waxaa soo baxday haddana jawaabtan waxaan u jawaabaynaa garaad Cabdullaahi Axmed oo ku baaqaya maanta nabadgelyo markaanu soo kacitinay beru ninka u baaqa way heshaa bala yara haddaa tihiin garaadada dhul baahante idinkaa belada ku baaqay idinkaa laydinka kari waayay idinkaa codkar iyo caaqil iyo suldaan iyo dowlad iyo shacab laydinka kari waayay beladaa u yeerateen waa laydin tabsayaa waa arki doontaa wiilkan gudihiisana
ملاغور رمي مقالة ورلاي انتان لو دياشا ان بوه اللو قد بير ان مركو ركن كلمة در رحضو وحي يريدين كان نبات كوباقي يعني دي كابلايا كوباقي هدا تيم بيش اسيس بيش اسيسي ما قرقاقي بي كو قد بي دادك ديگانة بيش اسيسي ما قرقي هو يدا بي تيم وريا محاكا خلدان ريركي نوالا مقفرد دلو كالي عانا كدن دادر معا عانا كالي كدن لعانا لغول السيابة اللو يوري haddoon sidii nimad barooranaysan ka baa suxulada ku qaadanaysan inaan hubka dhigis kugu sameeyay agoost 25 meed loode inaan hubka dhaan ugu gacanta ku haysto meed loode inaad shicib tahay hubka laga dhigay meed loode inaan dhulkan anagu lahaa anuu markay garaadada dagaalka ku baaqayeen deegaankayga ka saaray wayna kaaga saareen dagaalka ay ku baaqeen bay kaaga saareen ka baa suxulada kugu qaadeen xarigna qorto ku soo wada sureen hadda marka hadii nabad la idin ku baaqay haa umalayna cabsi la idin ka cabsanaayo inay tahay لكن سمعت سياسة باكا صعطة ضد كيغان نتنو الشيغية يدور الشيغ ماي ضد كيغان الشيغية دادو حانر كي مانتا عقاش ريربوها اللورانا يا صوتا نوضا ضد البنا سامحيتا واخل دنتي نوكو قايلنا وحان دلا يا حي وحان وا سياسة ان ادون كان والا لسو على وحاكا سو على دقال كا عدا هورنا سوالا انا ينو ندفاع قلناي مالنتي ديگان كان نميش وقدم بس اينو تقني والا اوغي هاي ان saasay tahay in ayagu colaad soo hurnayaan waa la arkaa in ay diyaar garow wadno waa la arkaa in anagu marka dunidaynu sheegayna mid islaam iyo gaalba war arkaa anaga waxaanu wadno dagaal ma aha waa nabad laakiin hadii la soo doonto shan farood iyo calaal baan kaga hortageyna taasina wax khalad ma isaaq la lama hadlayna islaamka kale la hadlay islaamka kale way loo sheego loogaysiyo anaga ma nin cid dagaalka wada hadhow biri marka kabaas wax lagu qaato anaga yana loo soo baroran weeyaan marka saa wax fahma waana wax maamul iyo isin iyo agooyahanka dadku deegaanka reer isisi khaatumay maamul ahaanba ay ku wada socdaan bay xayn wax dad gooni ay sameeyaan ma marka saa loo ogaado arinta waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo gabadhii baaqa u diraysay in amada NJ ee furinta ku jira waxaan rajaynayaa wiilasha jidda jooga ama jirtanka in ay arkaan boo macaan ilaa waxaan ka rajaynayaa message kaga ku soo gaaro mel dheer iyo mel dhowa waxaan u maraya inaan adiga jiita ka kaxayo wiilka wiilasha ma jirteen sababto ha boowe waxa loo dhintay wax kale kale jira kayse warbahantaa soo dirsaday in life ku dhiirado adigana waxaad fadhidaa dhaxanta qabow adoo anigoo rafaad anoo raggayga rafaadka ku mareen ayaad kayse ayaad warbahanta kusoo dhiirataan aan life iga caydaa raggayga la rigiga labaaya labax walaal labax hadaan iga kaamar qaataan gabadhan clipkeeda ma soo qaadan lahayn sababtan soo qaatay laakiin waxay tahay in ama badan bay la soo xiriiray jeeda joogay MJ-ga ay leedahay waan soo saaraya kamida waxay dheentana wayna ceebaysay naga karbaash ana waxaan leeyahay karbaashi maayo laakiinse dadka marmarka qaarna inta xun baa sareysa marna waa caadi iyadoo inta xun sareysa inta soo fadhiisatana wax dhibi kuma jiraan laakiin waxaan leeyahay walaashay macaan halbad baan ku leeyahay in madan diintooda iyo deegaankooda iyo sharafkooda iyo ciqdigooda bay difaacanayaan fahanti deegaan ay leeyihiin bay difaaca ugu jiraan ragga saa gooday iska dhicinayaan harti oo qoysaa meesha ka dagaalamaya deegaankay difaacayaana waa deegaan harti iska leeyahay inamadaad ka sheekaynaysaana waa inama hartiya cinamada kuwa horfadhiya kasoo horjeeda ee dulmiga ku socda waa samaroon iyo ciise iyo habar awal oo aanan shaqo kulahayn xitaa harti intuu isu jiro isaga fog naag ciise ama naag samaroon ama naag habar awal ama naag saaqa kale intii soo istaagto ma odhanayso ka soo bax maxaa kaa galay dhulka uu leeyahay in habar jeclo dhulkeeda uga soo bax horyaa maxaad ugu difaacaysaa iga soo bax wiilkaygiiyo inuu waxiga ka gaaraan ma rabe isagu awdalkiibu furinta joog ada markaa caqlaaga suu shaqeynaa darmacan xagaa qalba caqlaaga yara gaaban suu shaqeeya wallaahi inaana soo qaateen kilibkeeda inama furinta joogaa waxay dhaheen iska daa wax kale eh so ammaan duulaheena soo ma ah bay dhaheen cabdirashiid qodhob soo baxaaduu dhaho meelayn marka noocyada noocan oo kale media waxaa ka sheegaya naga aamusi bay ugu dhaheen ana waxaan ku ordhay gabadha waa tolke tolna waa tolane wax badan odhan maaye runtuun baanu sheegayaa inaadee raggaa harti ha kala saar dhulka la difaacaya waa dhul harti ma garat qurxay dech kaysana mid baan ka odhanayaa kaysana dar dhul bahan soo caaya wuxuu doonana uu yidhaahdaa ciidan wax kama tirahdo marka tolkii waxa la yiri saddexdii ka guuraa ayadoo ma nagaadee mise ayadii ka guuraa saddexdii ma nagaadee ahayd haa deenin ilmaadeeradiis rumaad caafin waayey ilmaadeerkii labaadna u nagaan maayey ma garata marka hadduu tolkii dhulbaanta soo leefay
دي هذا مرة سوى كل على أوش أم شيء أما يكون على ورسنجلي أما يكون على دلشي شيء أما يكون على عد كلا كده القاطع نولين هاي ده تكوحني وحدي عم بقول لي قرأتين أنا وأنا دي سلام هيا مقال كان خلصي شارك ريو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.